habeen wanaagsan saaxiibyaal ku soo dhawaada warka habeen idaacada kulmiye qodobada warkeenana waxa ugu waaweyn boondadii magaalada Bar Dheere oo galabta burburtay iyo xaalad halis ah oo ay wajahayaan dadka ku nool magaaladaas madaxweynaha Jubbaland oo warka soo saaray khasaaraha guud ee ka dhashay daadad ku rogmaday degmooyinka qaar ee maamulkaas taliska booliska Puntland oo ku eedeeyay mucaaradka maamulkaasi inay ka dambeeyeen shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Garoowe madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo la sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu ku galay qaliin kadibna uu u safray Saudiga madaxweyne ku xigeenada Jubbaland iyo Galmudug oo shir looga hadlayay dagaalka shabaab la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta meel mariyay xeer nidaamiyaha hay'adda NISA iyo tirada dadka ku dhintay weerarada ciidamada Israa'iil ay ku qaadayaan daanta galbeed oo korortay wiilkaygiyo hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Primer World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig marka laabi wanaagsan saaxiibyaal waa habeenimo khamiis ay sii baxayso jimca ayaa soo galayso taariikhdu waxay ku beegan tahay 9ka bisha 12aad ee November sanadka 2023 warkan oo uu soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim waxa la diyaaray Cabdi Axiis Ciid Beereed aad baad u maasan tahay Ciid Cabdiraxmaan Cali marka laabi wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan boondadii magaalada Bar Dheere ee gobolka Gedo ayaa galabta burburtay iyadoo xaalad halis ah ay wajahayaan dadka ku nool magaaladaasi Abdulqadir Aadan Cismaan ayaa ka wareysanay wararkii ugu dambeeyay arrimaha. Walaalaha xaaladda Bar Dheere ee gobolka Gedo runtii roob mahigaana oo labada isbuucba aad u daayay ayaa waxay keenay fatahaad aad u saameyn badan. Fatahaadaas meel fara badan bay geysatay ugu dambeeyna galabta waxay geysatay in boondadii Bar Dheere ay gabi ahaanba dunto ay meesha ka baxdo. Waagatay maxaa u sababa marka boondadu in ay dunto boondada ay dunto waxa uu sabab ah waa qadar ay keenay wax ka xoqdo oo kala xadoon baan fuulay iyo aan tabkeedahayn gabi ahaanba wabiga baa dad u sameeyay oo boondadu hal kilometer iyo mar wax ka badan ayay boondadu biyo ka shisheeyeen oo aad ballaaran ah oo gabi ahaanba suuqii daanta galbeed ahaa oo suuqyada la dhahayay ilaa iyo xaafadihii dhammaantood markuu biyuhu biyo aad u xoog saameyn badan oo aad u tiro badan bay ahaayeen waxaa kaloo jiray wuxuu wabiga waday geedo ayuu nooc wax walba boondadu biraheedana birata taagan bay ahaayeen miisaan fara badan baa fuushay afar jabari hore aad baa ula tacaalaynay in geedahaas ibraahim ay laga qabto oo laga dejiyo oo lala macbilo way suuragali weyday gabi ahaanba marka ugu dambeyntii waxaa dhacday in galabta gabi ahaanba meeshii ay ka baxday iyadilan kulay waa ilaahay nimcadiisii ayaduna kulay intaan bay ku ekayd sidaa ayay wax u dhaceen marka khasaara intee la eg ayaa ka dhashay marka boondada khasaara hadda soo gaaray ee ah inay go'do laga tago walaal waxa soo koobi karaya baahan oo sababta tahay boondadu waxay ahayd halbowlaha kaliya oo isku xira deegaano fara badan Kenya iyo Ethiopia halkaas xuduud kala lahayn waxaa kaloo intaa dheer waxaa jiray xaafado fara badan iyo dad fara badan oo kumanaan qoys ah oo dhaadanta galbeed ka jiray kuwa ayagana gabi ahaanba go'doon ahaa tiradii bari hore soo dhaafay iyagoo aan jirin wax koronto ah iyo wax biyo ah oo ay haysteen iyo wax cunaa intaba rajada kaliya oo lahayn waxay ahayd in boondadan mar walba biyahan ay dhaafaan ilaa wax ilaa lacag ilaahay keenay bay ka mid ahay rajada kaliya oo lahayn waxay ahayd in biyahan dhaafaan kaliya ee boondadu noo harto jiris ugu goosho walaalana wadii aan lahayn waxa wadaagada ee waxyaalaha dadka aan u sameyn karayno kiyaha oo wadna waxay ahayd in markii hore aan ka wacyi gelino beelaha goobaha ah oo faraxyada ah ama wadiyasha ah oo biyuhu mari karaan oo qasaarada ka iman karayso inay dadka ka baxaan ay ka fogaadaan taayada waa ku guuleysanay alxamdulillah intaa kadib haddii waa bulshada nidaan dhex joogno bay ahayd oo dhaca kamaana qabsanayna iyo baan la dareenahayn saacadda iyada waa waqtigan isku mid baan nahay
Cabdiqaadir Aadan Cismaan ayuu ahaa oo inoo warbixinayay wararkii ugu dambeeyay ee ku aadan burburka soo gaaray buundadii magaalada Baardheer ee gobolka Gedo oo xaalada kala duwan sababtay. Madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa warka soo saaray khasaaraha guud ee ka dhashay daadadka ku rogmaday degmooyinka qaar ee maamulkaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta shir guddoomiyay shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubaland, kaas oo si weyn looga hadlay saameynta ay geysteen fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobka deyrta ah oo ka da'ay guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubaland. Madaxweyne Axmed Madobe oo si weyn uga hadlay saameynta xoogan ee ka dhalatay daadadka iyo fatahaadaha ayaa sheegay in degmooyinka Luuq, Baardheere, Doolow, Buurdhuube, Jamaam, Dhoobley iyo Ceelwaaq ay galeen xaalad aan wanaagsanayn, isla markaana ay ku soo rogmadeen daadad xoogan oo qaarkood dad ay ku dhinteen. Mar uu madaxweyne Axmed Madobe uu ka hadlayo saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobka ayuu sheegay in dad gaaraya 450,000 oo qoys ah uu saameeyey, halka dadka ku barakacay guud ahaan Jubaland ay yihiin 900,000 oo qoys, waxaana hadda go'doonsan dad gaaraya ilaa iyo 700,000 oo qoys, kuwaas oo u baahan in waqti iyo weliba gargaar la gaarsiiyo waqti xaadirkan. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa sidoo kale waxa uu carrabaabay in dad gaaraya 410,000 ay ku dhinteen fatahaadaha iyo daadadka soo rogmaday degmada Garbahaare. Ayuu madaxweyne Axmed Madobe sheegay in 6 qof ay ku dhinteen. Degmada Baardheere ayaa sidoo kale la soo wariyay in 4 qof ay ku dhinteen daadadka, halka degmada Ceelwaaq iyo weliba gobolka Jubada dhexena ay ku dhinteen 2 qof. Axmed Madobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marka loo baahan yahay si loo dedejiyo gurmadka iyo gargaarka la gaarsiinayo degmooyinka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka, waxa uu markaasi magacaabay guddi ka kooban wasiiro, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii loo samatay bixin lahaa dadka xilligan go'doonsan. Waxay saameyn ku yeelatay in ka badan 450,000 qoys oo deegaanka Soomaaliyaba ka barakacay ama biyahaasi ay dhibaatadooda saamaysay. 700,000 oo qoys dad ku dhowaa go'doon ku jira oo meelahay deganaayeen biyuhu ay go'doomiyeen oo xaalad noocaasa galay. Intaasoo dhanna waa ay dhex fadhiyaan maanta biyo dhexdood. Buundooyinkiiba waxay noqdeen halis inay galaan oo ay noqoto in dhibaatada buundooyinka soo gaadhay, iyagoo marka horeba iska jilacsanaa biyihii markay ka kormareen. Hataa buundooyinka qaarkood maanta la garan laayahay ma taagan yihiin mise ma taagna, sida Baardheere oo kale iyo buundada Buurdhuube oo kale culayska gaaray intaa dhanya. Waxaa timid dhimasho inta hadda aan hay-aduhu noo soo gudbiyeen ilaa 14 qof. Inta dhimashada hadda la xaqiijiyey oo ka kooban deegaanadaas gobolka Gedo, ugu badan Garbahaarey, Baardheere, Ceelwaaq iyo Jubada dhexe oo iyadana laga sheegayo dhimasho inay ka jirto ilaa 2 qof inta hadda dadku aynu soo gaarsiiyeen. Burbur badan oo hanti badan meesha ay ka baxday oo dadkii iyo adeegoodii xataa ay kala go'doomeen meelaha qaarkood, sida Luuq oo kale ay adkaatay xataa in dadku ay doontaan maceeshadii, sababtoo waxaa kala go'ay meelihii adeeggu yaalay iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo dhulkii ganacsiga ee deegaankii waa kala go'ay si wax loogu qaadana ay ku adkaatay. Waxa ugu dhowey hadda lagaga shaqayn karana ay noqotay in dooyo dadkii wax loo geeyay ama geeda la ysku xirxiro, haddana biyuhu markay xoog ku socdaan xataa aad garanayso dooyaha degdega loo qaadi karayo kuwii la aariyan jiray midkoodna waxba uma taraya. Intaasoo dhani waa wax u baahan markaa in balgurmad degdegana laga sameeyo, dadkuna mar walba ay u dhegan luglaadaan baaqyada iyo saadaasha la siinaya ku saabsan howlaha noocaas oo kalaa iyo wixii soo kordhayo. Guud ahaan waxay saameyn badan ku yeesheen degmooyin webiga kuwa dhacay iyo kuwa aan dhicinba Jubaland ka mid a, sida Luuq, Baardheere, Doolow, Jamaame, Buurdhuube, Dhoobley, Garbahaare iyo Ceelwaaq. Intaba waxay si toosa u taabteen biyuhu, ay saameyn ku yeesheen. Waxa hadda la sugayana ay tahay biyaha maanta Doolow iyo Luuq iyo kasoo dhacayay inay marka ugu dambeysa isku darka labada webiga iyo badda ay ku soo dhammaan doonaan iyagoo xooggoodale, iyadoo weli saadaashu ay sidaas u taagan tahay. Maxay keeneen, maxayse tahay baahida maanta loo baahan yahay? Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. Taliska booliska Puntland ayaa ku eedeeyey mucaaridka maamulkaasi inay ka dambeeyeen shaqaaqadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Garoowe. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
taliska ciidanka booliska Puntland gaar ahaan qaybta gobolka Nugaal oo warka soo saartay dhacdadii 7-dii bishan ka dhacday magaalada Garoow ee markaas lagu weeraray wiilka YouTuberka ee magaalada Garoow lagu soo dhaweeyay ayaa waxa taliska ciidanka booliska gaar ahaan taliyaha qaybtu uu eedaashay dusha uga tooray musharaxiin u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland oo ay markaas ka mid yihiin Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ah musharax madaxweyne isla markaasina uu dhalay madaxweyne hore ee Puntland Faroole iyo waliba sidoo kale General Asad Cismaan Diyano oo markaas isaguna ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Dhinaca kale taliska ciidanka booliska Puntland ayaa waxa ay sheegeen in arintaasi la iskala xisaabtami doono isla markaasina wixii hadda ka dambeeya lagu la xisaabtami doono cidii ka dambeysay dagaalkii laga riday Garoow ee dadku ay ku dhinteen sidoo kale dhaawac sababay. En siyaasiyintaas soo abaabulay weerarkaas waxaa ka mid ah ninkii la yiraahdo wiilkii madaxweynaha hore ee Puntland ah ee Cabdiraxmaan Faroole oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. En waxa isaguna abaabulka ku jiray ninkii la yiraahdo Asad Cismaan Cabdullaahi. Dhacdada dhacday waxay u soo adeegsadeen nimankan halkan ku qoran magacyadooda aan sheegi doono. Koowaad waxaa la yiraahdaa Maxamed Ciid Dilaaf waa dambiilaha koowaad ee hoggaaminayay ciidankii fuulay dabaqa oo falka geystay. Qofka labaad ee dambiilaha waxaa la yiraahdaa Cabdiqaani Cabdullaahi Buray. Qofka saddexaad waxaa la yiraahdaa Maxamed Caato Jaamacaato. Qofka afraad waxaa la yiraahdaa Maxamed Axmed Qulof. Qofka shanaad waxaa la yiraahdaa Cabdixakiin Tarooko. Kan lixaad waxaa la yiraahdaa Maxamed Cali Axmed oo ku magac dheer Farax anaystiisa la yiraahdo. Falkaas nimankaas aad geystay waa nimankii dabaqa fuulay iyagayna ma taqaanaa daalkuura wixii dambiyay oo meesha ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sideedooda ayadaa leh. Waxaa ka sii la sii wadaaga ciddii soo abaabushay oo awaamirta soo bixinaysay labada siyaasi ee aan sheegnay iyo taliyahooda guud oo ciidanka ay ka tirsan yihiin Jimcaale ninka la yiraahdo Jimcaale. Waxa uu ahaa fal la rabay in lagu qaarajiyo muwaadin reer Puntland ah oo waxa uu geystay iyo waxa ay leeyahay waa uu geystay oo rabay in lagu qaarajiyo nafkiina aan lagu gooyo qof Islaam ah waa imaaday. Sidoo kale taliska ciidanka booliska Puntland ee qaybta Garoow ayaa waxa ay shaaciyeen in hoobiyihii lagu tooray madaxtooyada Garoow ee meel u dhow ku dhacay oo markaasi laga riday guriga Asad Cismaan Diyano oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland isla markaasina ay sheegeen in hubkii laga soo qaaday magaalada Boosaaso la keenay Garoow isla markaasina loo adeegsanayo xarimaha dawladda. Waxa kale oo dhacday fal kale oo isaguna meesha ku jiray in la isticmaalay wari hoobiyaha la riday gurigaasna waxaan caddaynaynaa in laga riday guriga Asad Cismaan Cabdullaahi oo sheeganaya inuu yahay musharax adaal ku jiro iyo madaxweyne. Waxaan caddaynaynaa bulshada waxaan caddaynaynaa in gurigiisa qoliga hoobiyaha laga riday sabab loo riday oo loola aaday madaxtooyada lagu riday sababtuna isagaa sheegi doona oo umad u bayaamin doona. Laakiin umada waxaan caddaynaynaa magaalada tan waxa ka socdaa ma aha adaal ku roon yahay siyaasad in dadkan ay doonayaan in ay rabaan inay madaxnimo noqdaan. Sida dadku u sheegayaan waxay leeyihiin musharaxiin baan nahay dowladda waqtigeeda dhamaaday. Waxaa la rabay in la siyaadiyo culayska waxa kale intu leegyahay laga sii weyneeyo oo dagaalku inta ka weynaado. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu ku galay qaliin xilli uu markaa u anbabaxay dalka Sacuudiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka anbabaxay magaalada Abu Dhabi ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Riyad ee caasimadda dalka Sacuudi Arabia, halkaasi uu kaga qayb geli doono shir madaxeed ka jaamacadda Carabta iyo sidoo kale midowga Afrika. Intuu ku sugnaa magaalada Abu Dhabi, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh lagu sameeyay qaliin yar oo dhanka garabka looga sameeyay, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynuhu uu ka bogsaday qaliinkaasi haatan uu caafimaad qabo. Shirka dowladda Sacuudiga iyo madaxda Afrika ayaa la filayaa in maalinta Sabtida uu ka furmo magaalada Riyad ee caasimadda dalka Sacuudiga, sida ay sheegeen diblomaasiyiin iyo ilo xogogaal u ah shirka. Muhiimadda shirkan ayaa sidii wadamada carabeed ay xiriir istaraatiijiyad oo ballaaran ula sameyn lahaayeen wadamada qaaradda Afrika. Madaxda ka qayb galaysa shirkan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo ka tirsan dalalka Afrika, kuwaas oo lagu casuumay shirkan. Shirkan waxaa ka soo hormaraya shirka golaha wasiirada arrimaha dibadda Carabta iyo Afrika, kaasi oo ka qabsoomaya magaalada Riyad ee caasimadda dalka Sacuudi Arabia, waxaana shirka la filayaa in lagu falanqeeyo ajendaha shirka madaxda dalalka Afrika iyo sidoo kale
arabtu ay yeelanayaan maalmaha soo aadan waxaa la filayaa inuu qabsoomo shir ay ku baaqeen ururka iskaashiga islaamka kaasi oo la filayo in looga hadlo xaaladda murugsan ee ka taagan marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii loo soo saari lahaa baaq ku aadan in la sameeyo xabad joojin rasmi ah si loo gargaaro dadka Falastiin ee la daalaa dhacaya duqeymaha xoogan ee maamulka yuhuuddu ay ka wadaan marinka Gaza madaxweyne ku xigeenada Jubaland iyo galmudug ayaa shir looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan ino soo diray kulan ay yeesheen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida maamul goboleedka Jubaland iyo sidoo kale maamul goboleedka galmudug oo ka tirsan Soomaaliya kulankan ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xuduudaha ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo galmudug kuwaasoo ay jireen colaado xuduudda deegaanka Soomaalidu la leeyahay gobol gudgudud iyadoo la sheegay in markaasi kulankani uu ahaa mid si weyn lagu garfeeyay xaaladda guud ee deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale deegaanada kale ee xuduudda ay la wadaagaan iyadoo la sheegay in la isla meel dhigay arrimo badan ugu horeyn waxaa la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar asagoo sheegay in ururada argagixisada iyo sidoo kale isku dhaca qabiilada ka jira xuduudda laga gaari doono xal dadaaladeedana ay socdaan laga hortagi kara halista inay haysataa waa in nidaam dowliga dowladaha geeska ka jira iska kaashadaan waxaa laga adkaan karaa dhibaatada argagixisadu waa in amniga kor loo qaado iyo in adeega dowladnimo kor loo qaado labadaas iyo in maskaxda halganka lagala geliyo in xagjirnimada lala dagaalamo saddexda in la xoojiyo saddexdan waxay ku meel mari karaan marka uu jiro nidaam dhammaystiran oo dowladnimo uu xoojin doono dadaalada socda hadda ka socda geeska ee lagaga hortegayo amni darada oo amni darada ugu badan maanta ay tahay ta ay wadaan kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab way jiraan amni darra ka imanaya isku dhacyada bulshooyinka oo la xidhiidha resoursiga biyaha noqdo ama beeraha noqdo ama dhul ha noqdo wax la isku qabsanayo laakiin halista ugu xitaa taas hadda maanta waxay noqotay mid ay shidaan oo ay dabada ka istaagaan xoogaga wada colaadaha abaabulan ee aan ahayn colaado bulshada dhexdeeda ah ee ah kuwo ku salaysan ideolojiyad ama kuwo ku salaysan siyaasad iyadoo oo madaxweyne ku-xigeenka Jubaland iyo sidoo kale kan galmudug ay ahaayeen kuwo markaasi hadalo kala duwan gowda ka soo jeediyey xuduudahooda waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo dhanka amniga ah iyo in bulshada loo sameeyo isdhexgal barnaamijkan wax badan buu ka qaban doonaa ilaa ay diirada isdhexgalkan inay kala faa'iidaystaan ayagoo si nabad ah wada nool oo saddexdan dal Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya waa dad walaal ah intaba dhaqan diin iyo dhalashaba ay ka dhexayso qorshihii noola soo bandhigay inaan ku habsanno hoosta ka xariiqno si aan u fulin lahayn aanu qayb ka qaadana loo baahan yahay cabdixakiin gamaadiid warbaahinta kulmiya jujiga umaasin yahay wariyaheenna cabdixakiin gamaadiid ayuu ka ahaa golaha wasiirada soomaaliya ayaa maanta meel mariyay xeer nidaamiyaha hay-adda nabad sugidda iyo isirdoonka qaranka cabdiraxmaan axmed gacal ayaa warkan faahfaahinaya shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya uu maanta shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre ayaa lagu ansixiyey hindise sharciyeedka amniga seybarka iyo xeer nidaamiyaha hay-adda nabad sugidda iyo isirdoonka qaranka sidoo kale shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada waxaa maanta la horgeeyey warbixin ku saabsan baaxadda dhibaatada ka dhalata roobabka iyo daadadka El Niño ee ka da'ay gobollada dalka oo dhan waxaana golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee fariin hay'adaha ka shaqeeya gurmadka in la dardargeliyo sidii si degdeg ah gurmad loogu gaarsiin lahaa meelaha uu saameynta xoogan ku yeeshay daadadka roobabka ka da'ay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu dhigeystay warbixin la xiriira amniga guud ee dalka waxaana warbixinadaas laga dhageystay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga iyagoona soo bandhigay howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen guud ahaan dalka dhanka kale qoraal ka soo baxay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo isirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad waxaa loogu mahadceliyay ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadda kuwaasoo maanta meel mariyay xeer nidaamiyaha hay'adda isirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaana qoraalka ka soo baxay agaasimaha nisa lagu tilmaamay in xeer nidaamiyahan uu ahmiyad iyo faa'iido weyn u leeyahay socodsiinta iyo horumarinta howlaha hay'adda nabad sugidda iyo isirdoonka qaranka
waraalka ay aadanaba sugidii isirdoonka qaranka ka soo baxay waxa sidoo kale lagu tilmaamay in sharciigan uu ka jawaabayo baahiyaha taagan oo la xiriira dhaqangelinta qodobada sharciiga ee aadanaba sugida waxaana la tilmaamay in heerkaasi uu faahfaahinayo isla markaana xeerinayo arrimaha lama huraanka u ah shaqada aadanaba sugidii isirdoonka qaranka halka warkaasi aad baan kala socotaan waa KNN Muqdisho imikan akhbaaradka dibadda wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay kala badtay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen magaalada Jenin iyo xarqo xooti ku taala gaanta galbeed ee kor u dhaaftay 10 ruux ciidamada Israa'iil ayaa si toos ah gudaha u galay xaafadaha ay degan yihiin dad rayid oo ku taala gaanta galbeed halkaas oo rasaas ay ku fureen dad rayid ay dad badan ku dhinteen Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkooda halkaas howlgaladaasi oo kalena dagaalyahanada ururka Hamas oo ay dagaal kula jiraan sidaas oo kale waxa qasaalkeeda ka sii socda duqeymo ay ka wadaan maamulka Yuhuuda oo ay dad rayid markaa ku xasuuqeen warkii habeenad kala socoteen keenan muqdisho waa nagin taraystaan.